waa xishoonaya laakiin waa akrinaya si ula kaca si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka kooma dhegaysta hadda dhegaysta kooma soomaaligu way ka xishootaa futada kooma ama xubinta taranka ee qof kale xubinta taranka ee qof kale ama adeegsado wax kasta. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي الخالق اي كحل يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج اي خفل بفيديو كان غارد امانتي كل جديد اللي ولا خالق ان شاء الله اليوم وحنا نقول دوينا اسم راك دال يوتيوب شانل دال فيسبوك بيج انت اصحابي اللي سدوي اصحابتي نو عصب اي كو عصب يوتيوب شانل كان كو عصب فيسبوك بيج انا كو عصب مقالده انا كو عصب برامج انا كو عصب وحا وانا كو عصب اصحابي هداتي اصحابتي عصب وحنا كو عصنا شانل كان سبسكرايب غرادان فيسبوك بيج كان سولا غرادان فيديو كان سي شير غرسال غرسان كم دي نور ابتنا دينا صباح السلام والسلام حتى سؤال نقطه ان شاء الله ديلاد محسودي انا كنت وابن سؤالي هنا باذن الله الكريم اصحابتي الخالق كو سدوي هذا فيديو انا عاوه رنتي انا وهذا دونا ساعه وانك كو سوارتي انا رنتي حساسيه dadale oo aad iyo aad iyo aad Soomaaliyo dhan afku guhayso oo headline sameeyay oo jiraa idka looga hadlayo idaacadaha looga hadlayo oo meel kasta oo Soomaali joogto runtii ee looga hadlayo oo noqotay een hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed noqotay si aad u soo tiri asxaabi baarlamaanka Soomaaliya een golaha shuruudda ee Soomaaliya sharci dejin ma dhigi karno mugta ayagu qaar marka qaar isku magacaaban sharci dejin inkastoo qaar kood ay dhahan sharci dejin manin ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa wuxuu leeyahay awood sharci dejinta asaga ayaa kaliya ah asaga ayaa dadka sharci u dejiya asaga ayaa een usugnaatay arintaas asaga ayaa iskale een laakiin golaha shuruudda aan dhahno golaha shuruudda ee baarlamaanka Soomaaliya arin waxa jira sharci la horkeenay ila raad sharciga galmada dadka iyo dalka Soomaaliya ee runtii aad iyo aad ay qariib u tahay in lagu dhirado in la yiraado ama la maqlo aad iyo aad ayuu xuntahay adigoo maqlaayna hadda wax laga yaaba inaad ugu nacdo tirado war waxaan afkiisa waxaan u soo marinaa ma iska daayo laakiin arin haday timaado arin waliba munkar haday timaado ee nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri qofka muslimka waxa la gudboon saddex mid kooda la gudboon hadii aad awoodo gacantaada ku suuli hadii aad awoodo weyso oo gacanta inaad ku suuliso wixii aad si fudud uga taqluso dad awoodi weyso afkaaga ku hadal oo sheego dhan waxaanay tu waa xaaraan in la sameeyna maaha hadii aad awoodi weyso qalbiga kana kana haajir ama macnaheedu waxa la intaad kasika karto waxaas iyo qofkii sameynayaba kasiko een kuna ridi een hadii aad markaas ridi karin calaashan ka carar oo qalbiga kana waana wax ugu hooseeya ee qofka muslimka laga rabo inuu sameeyo hadii aad ridi aad gacanta ku suuli weyso oo aad afkii ku macnaheedu waxa ku ridi weyso oo aad qalbiga kana weyso een calaashan meeshaas ay toqono munkarna meeshii yaallo muslimnimadaada ayaa wax gelaysa marka waa inaad ka hadashaa okay marka sharcigaani toronto sida aan sheegnay waa wax aad u adag in laga hadlo ama dad soomaaliyeed sharci looga dhigo ama la dulkeeno ama wax laga yiraahdo runtii een waxaa soo sameeyay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo sameeyay een kadib waxay horkeeneen een wasaaradda xukuumadda ay horkeeneen intii xasan al qeyre wadanka joogay kadibna way ansixiyeen runtii aad iyo aad arrin qariib u ayay dad dhan oo ka mas-uula dad iyo dal dhan oo muslimiin ah ayaa waxay ansixiyeen sharci noocaas ah oo aan intus doona inshaallah hadii la idmo qodobada aad u qariib ka ah aniga iga naxshiba runtii anuu ma aan akhrin laakiin qodobada qaar marka laga hadlo horey dhigteedu dulduul ahaan ugu soo dhacay qof walbana in dulduulkaas uu maqlay laakiin marka aad maqasho qodobada qaar waad naxaysaa calaashan in qof Soomaaliyeed misna muslim ah oo waxa isku dhiirri karo inuu intu soo qoro calaashan u yiraado waxaan sharci uga dhigayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaan sharci uga dhigayaa in dadka lagu xukumo oo macnaheedu waxa la yahay maxkamadaha la geeyay wixii aad baarlamaanku baasaan horta maxaa sharci ah waxaan shaq waxay ilaaliyaan waa sharci ilaalin soomaa waa sharci dejin iyo sharci ilaalin waa shaqadooda okay marka qofkaan inta markii baarlamaanku baasaan waxaan sharci waayay waa adiga iyo applicable kugu noqonaysa ama lagu dabaqi doonaa ilmaha ayaa lagu dabaqi doonaa xaaskaaga ayaa lagu dabaqi doonaa qof kasta ayaa lagu dabaqi doonaa oo Soomaaliyeed oo Soomaali shirka ayaa lagu dabaqi doonaa okay en marka runtii aad arin qariib u ah ayay noqotay culimada Soomaaliyeed inay baaseen calaashan wasiiradii dan ee mas-uulka naga ah kuwa diinta mas-uulka naga ah ayaa jooga wasiirkii arrimaha diinta ayaa jooga oo wasaaradda oo fadhiya golihii wasiirada waxaa fadhiya ra'iisul wasaarihii waxaa fadhiya wasiir kasta ayaa fadhiya haddana way baaseen waxaa laga hadlayaa insha Allah diilaadmo waan idin trick doonaa xeerkii la akhrinayo oo akhrinayo gudoomiyaha ee baarlamaanka oo qaar ka mid ah akhrinayo oo runtii aad qariib u ah okay waxaa kaloo iga sii yaabisay oo shaki aniga iga gelisay diinta ama islaamnimada ama muslimnimada ama diinta ay haystaan golaha wasiirada markii culimadu ay dhamaan isku raaceen dadkii soo qoray iyo dadkii baasay intaba in ay diinta ka baxayaan waxaan culimadu waxay isku raaceen sida gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay markii uu bandhigeen sharcigan qof kasta oo ogolaaday iyo qof kasta oo soo qoray oo muslimnimo sheeganaya inuu diinta arrintan uga baxay ayay sheegeen marka waxaan la yaabay wax waddanka waxaa mas-uul nooga ah dad aanba diinta haysan ama aanba diin oo dhanba haysan ma waxaa mas-uul nooga ah sharcigii iyo wasiiradii iyo waxa mid kale waxaad la yaabaysaa sida uu sheegay wasiirka uu sheegay afhayeenka baarlamaanka uu sheegay wasaaradda wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku mar kasta waxay ku adkaysatay ama ay ku arkaysay baarlamaanka ku adkaysay in sharcigaas la baaso waxaa la waxaa baasay golaha wasiirada waxaa la keenay waxaa loo geeyay gudoonka ayaa loo geeyay baarlamaanka gudoonka markuu akhriyay wuxuu waxa uu cuntami weysay in dadkii laga hor xaqriyo oo laga hor akhriyo saxaafadii laga hor akhriyo maadaama qodobadu yihiin qodobo aad iyo aad diinta gef ugu ah
ان شاء الله هذه لان هرتو وين لو ذاك دونا كدي من هرتو البروسيس كم مري عن كيف شكايو كدي مركي وسيد أو شيء إن أفيان كبرلمان كسيد أو شيء مرسل إن مركا مركي عن تم ويسيع علماء يوجين علماء مركي يوجين ومركز مركي إلين يندد ك إن قري يندد ك قل هذه إنت با خارج دين ودين تأيي كبحن قوة علماء يلو دي علماء وح والبا أو حكسه خوفين دين تحت جد بقها ولي با لور جدي علماء يلو دي واسجد دم بيان ولا سوسي في سوق نظيف يا برلمان كل وسوع عليه برلمان كل وسوع عليه وزارة دي أيام وجود بناء يوري وزارة دي مركان وجود بناء كتب أي وزارة وحيد ديتي أما معناه حلا وزيرة دي وزارة أرماها وين كا يحكون إنسان كم وحيد ديتي إن معناه حلا هذانا ميل مرسو وحيل وحنقول التقي يجري إن مركي أيوه كده حلا برلمان كويك هلا إن قلوه إن بدي كده شوكتة حاجة بدي شوكتة برلمان كلي هاي أو مش ندق تا أو حيابنا على السماية أو أي بسي شوكتة برلمان كويش قيد تنوي يمدان وشركة تنوي شوكتة وبرلمان كسي شوكتة أيوه شوكان أوكي مركي بدي جاس يو قدون كي مركي كده هلا كدي بوحي هذانا وجود بيان waxay gudbiyeen ra'iisul wasaare ee xas cala khayra iyo gudbiyeen inta uu san xilka ka tagay kadib wuxuu ugu yiri yiri in wasaaradu awood uma laha in lagu soo celiyo ay wax ku darto hadii culimada ay martay oo meel kasta ay martay oo gariyaqaanada ay martay oo dadka oran ay martay adinku waa inaad meel marisaan waayo waxaad awood u leedahay inaad meel marisaan insha Allah hadii laadmo waa la tusi doonaa marka markii sida la yiri hadana wasiiradii ayaa waxay ku soo celisay baarlamaanka ki hore oo ay keentay oo qashinku ka buuxay oo dhibaato ka buuxay in culimadina waxay sheegtay oo isku raacday qofkii soo qoray iyo macnaha xalla haya dadkii ansixiyinta bani kharijtiin marka aniga waxa horta shaki weyn bay ugu dhashay markii liiri in qodobadan la akhriyay waxa ansixiyay wasiiradii wadanka oo dhan maamulaya ama dhaqaalaha oo maamulaya ama maamulaya ama wax kasta oo maamulaya in qodobka kale oo runtii ay tahay in la isdul istaago ayaa waxay tahay wasaaradu waxay ku adkaysay waxa la siiyay iyadoo wixii dhan laga hufay oo la ilaaliyay oo macnaha culimada ay soo sameeyeen ayaa la siiyay wasaarada haddana wasaaradu waxay ku adkaysanaysaa wixii hore oo la soo qoray in la qaato in qodobka kale oo meesha yaala waxay tahay in horta magaca een waxa la leeyahay harto waxa lagu ilaalinayaa oo dadku xileen wasaaradu waxa lagu ilaalinayaa kufsiga ayaa gabdhaha looga ilaalinayaa xaqiiqda kale ayaa looga ilaalinayaa waa sharci ilaalinayaa dumarka leeyahay okay hadana waxa ku jirta dadka isku jinsiga ah inay isguursan karaan ama macnaheedu waxa la is aroosi karaan waxa ku jirta waxyaabo badan oo gudoomiyo ka hadli doonaan in la wadaagi doono insha Allah hadii la yimaado laakiin hadana waxa leeyahay sharciiga galmada ayuu ku tilmaamin hadana waxa leeyahay kufsiga ayaa calashaan een lagu ilaalinayaa een hal dibaato ayaan qabnaa hadana dadka Soomaaliyeed hal dibaato aad iyo aad weyn ayaan qabnaa waxa jira templates haddii aad internetka geliso oo aad macnaheedu waxa la wax geliso oo aad geliso sharciga galmada hadii aad geliso oo english aad geliso waxa ku soo baxay sharciga Faransa waxa ku soo baxay German waxa ku soo baxay UK waxa ku soo baxay USA een dibta aan qabnaa waxa way kaas ayay intay soo qaateen ayay macnaheedu waxa la no translate kareen oo ay macnaheedu waxa la Soomaali Soomaali u bedeleen een dibaatada haysta waxa way Soomaalida copy and paste waa ma baa la bedelaba sharciyada een xitaa dastuurka markii la bilaabay mid inta la iska soo qaatay ayaa calaashan la iska dul dhigay oo la iska translate kareen Soomaali loo bedelay marka sharcigan wuxuu Soomaali ka yahay un magaca iyo qoraalka farta lagu qorayo qoraalka yahay waa la bedelay sidiisi ayaa loo bedelay marka dhibaatada koobaad inay haysata salka waa waxa waaye in template scan iska qaadanayno oo hadana iska bedelaynaa waa dhibka koobaad hadaan isweydiinin sharciyada Soomaali mar walba xakiimaada sharci kasta oo dadka iyo dalka Soomaali loo dejiyo mar walba xakiimaada qeyla ah in macnaheedu waxa la sharcigaas uu san ogoleen in sharcigaas macnaheedu waxa la wax gudubku yahay diinta Islaamka maxaa keenay ma taqana bal isma weydiyo calaashan halka maxaa hortu ugu gudbi kara maxaa sharci kasta ee diinta Islaamka mid kor imaana maxaa ka dhiga maxaa diinta mid xad gudubku ama maxaa ka dhiga isma weydiyo waxa uu soo bixilay inuu copy and paste xitaa sida wax loo kala gato oo macnaheedu waxa la hayaa sharciga ay marto wasaaradu kale markay wax soo gadanayso markay wax dhiseeydo in dadka sidii calaashan uu kala abaal mariso sidoo kale markii la dhisaayo kale iskuulo kale markii la dhisaayo sharci la maro ayaa jiro sharcigaas la maro waxa weeyaan calaashan uu degan sidoo kale dadkii inay soo bid gareeyaan ama soo codsadaan anaga dhiseyna companygan construction companygan ama companygan dhismaha kadib qiimuhu wax ku dhisaayeen la fiiriyo quality and waxa ay wax ku dhisaayeen la fiiriyo in aqoonta dadka wax u dhisaayeen la fiiriyo waxa soo samaa marka sharci uu gooni ayaa jira meel ay ka soo qaataan kadibna waa sharci kasta oo wadanku leeyahay waxa waa copy and paste wax kalaba lama sameeyo dibkaas ayaan qabnaa marka hadii aan arki lahaa anigu qof mas'uul ah oo Soomaaliyeed oo arintaas wax ka dhigi kara waxaan dhilaa copy and paste iska laafa okay horta aan in la wadaago insha Allah hadii lahaydmo waxa ay leeyihiin calaashan waa sharci sharciga galmada Soomaaliye subhanallah waxa daba ee qodob kamid ah qodobada wasiirada ay soo gudbisay sidoo u hadlayo qodobka afaraad xukuumadii hadda dhacday soo ansixisay oo wadiiradda soo gudbisay sidoo uu qoran yahay bal aan fiirino aan dhegaysano horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin wasiiradda ayaa soo gudbisay qodobkaas ay tahay qodob kamid ah qodobada ay wasiiradda soo ayda soo gudbisay qodobka afraad sidaan u qoray bal ila dhegaysta qof kasta wuxuu galayaa fil dambiyeed kufsi ah hadii uu horta sharciga la qoonayo qof kasta gabdhaha xitaa fil dambiyeed kufsi gali karaa yani qof kasta
قف كسته وحو غليا فالدنبيات قفسي اه حدي او مر بين انا نقي الله مركه قف كسته ايا وحو غليا فالدنبيات قفسي ايو غليا قبدا حتى وحبي كوسا كران علشان قف كسته قف كسته عيال كريرا كغلي كرا اسلامها واوينا كغلي كرا وضياش واوينا كغلي كرا وياش اياش وح كسته قف كسته ايا وحو غلي كرا فالدنبيات قفسي ايو غلي كرا مركه وح كوسا كران كدغنت قبدا وح كوسا كران انا نقي لكن واحشون يا لكن واخريا سي اولا كع si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka kooma dhegaysta hadda dhegaysta kooma soomaaligu way ka xishootaa fusada kooma ama xubinta taranka ee qof kale xubinta taranka ee qof kale ama adeegsado wax kasta marka wax walba oo qofka laga geliyo dabada ama xubinta taranka ama wax kasta oo aad adeegsato ama gacan ha ahaato ama qoray ha ahaato ama wax walba ahaato qofka hadduu qofka kale uu ka geliyo calashaan waa xoogale qofkaasi faldembiyeed kufsi a diinta islaamka maxay ka qabtaa marka kufsi waa wax weyn marka la yidhahdo qofkaanu qof uu kufsaday kufsi oh my god let me go ama xubin ka mid ah jidka iyo faqrada ba dhegaysta marka فقط الباق وحوليه هاي قفك كله وصل أقلين وحجلين تا شروط كحيرا وحالا إنه أقلاه شروط كليا كحيرا إنه أقلاه واي هذو أقلاه أيضا هل كاسي أي سواستان هذي هو أقلاه إتمين اسمها دم بما ماشي دي بعد تدو وين وكتير تهذا بوا أنت هذي قفك أقلاه إن دبده وحليك جليه كفسي معها شرعي مركل فيري ويا kufsi maaha haddii qofka dabada wax laga geliyo isagoo ogol kufsi maaha haddii qofka dabada xubinta taranka ee qof kale la geliyo isagoo ogol kufsi maaha waa faldembiyeed kufsi maaha adan gelin haddii qofku wax kasta uu ogol yahay lagu sameeyo kufsi qofkaasi muusan gelin ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado macnaha meeshaas maxay ku tusaysaa sharcigu wuxuu ogol yahay haddii qofku isagoo ogol ninku isagoo ogol haddii nin kale toosaan u dhahayna mogta sida uu afyeenkuba sheegay haddii ninku isaga oo ogol oo dabada ka geliyo wax kale hadduu ninka kale ka geliyo waa caadi waa legit waa sharci waa okay wa marka waxaas ayay macnaha maxaa lahaa wasiiradda wasaaradda haweenka iyo waxaa lagu tilmaamay xuquuqul insaanku ee meel walba waxay la taagan tahay kufsigii kama hortegi karno kufsigii waxba kama qaban karno waayo baarlamaankii ayaa hortaagan waxaa fiirisaan marka shareecada islaamka ma ogola aaraba xildhibaanada inay si fiican u dhegaysato jeesitaan rabaa xildhibaan waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa waddankan waa waddan islaama shuruucda la samaynayo waxaa loogu talagalay shacabka soomaaliyeed in lagu dhaqo waddankan diin ayuu leeyahay wasiiraddii la hadlaya hadda afyaanka wuxuu la hadlahaya wasiiradda ayuu la hadlaya ilaa waa xildhibaan hadda meesha jooga oo meesha ku jira mud xildhibaanna way yihiin wasiirana way yihiin ahna soomaaliya unbaa laga helaa mud marka iyaduu la hadlaya hadda waddan islaama shuruucda la samaynayo waxaa loogu talagalay shacabka soomaaliyeed in lagu dhaqo waddankan diin ayuu leeyahay laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa dastuurkan dadka soo sameeyey khubarada dastuurkan soo qortay hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen waxaan waafaqsanyani shareecada islaamka ahi iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan lamana keeni karo baarlamaanka marka kan wuxuu fasaxa kan wuxuu fasaxa u fiirsada wuxuu fasaxaya zinada wuu fasaxa wuxuu fasaxaya in dad khaniisina isu tegi karaanu fasaxaya wuxuu fasaxaya because futadu ka hadlaa fursada laga geliyuu ka hadlaya wax badan waxaan ka xishoonay wasiiradda wax badan waxaan ka xishoonay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga akrin meeshaan laakiin duruuftaa kalifaysa inaan akrino aan caddayno waxaan idiin sheegayaa dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waa ay sharciga loo keeni waayo sababta u cadaynaana waxa waaye mar walba idaacadaha tegaysa markaasi waxay leedahay sharcigu waxaa ku dhegan baarlamaanka waxaa ku dhegan gudoonka baarlamaanka sharcigu waa sharcigii looga hortegi lahaa ilmaha la kufsanaayo maan dhowr mar aan idaacadda ku arkay saansa edoo kahadlaysa marka sharcigu wuxuu yahay mama fahamsanin ani waxaa u malaynaya inay ka qaldan yihin lakiin hadda dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waa ay sharciga loo keeni waayo waxaan idiin sheegayaa sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badan aan ka wada hadalnay teeri kale hal qodobaan idiin caddaynaya sharcigan xukuumadda markay ansixisay xukuumaddii hadda dhacday culammada soomaaliyeed oo dhan aan ka hadashay waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayna islaam ahayn dad
dadkii sharcigan soo saaray culimadu waxay isku raaceen dad islaam ah iyo culimada qaasiga waxay isku raaceen dad islaam ah culimada diinka soomaaliyeed dadka la yaqaan ay ka mid ahaayeen waa laga soo shaqeeyay sharcigii wasiirada loo yeeray waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo wasiiradu waxay tiri wixii aan soo qortay keliya ayaa xukuumadda laga ansixinaya wuu ka soo gudbay waxaan fadhiisanay guddiga joogtada sharciga markuu noo soo gudbay waxaan fadhiisanay guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka waxaan tusnay waxaan ku dhahnay qodob dastuuriga ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen yani shareecadasharci noqon karin xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay maxaan ka samaynaa guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo guddoonka baarlamaanka mas-uuliyaddaasuu qaatay waxaan wacnay culummadii soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer keliya ma aha shareecada islaamkae qawaaniinta kalena bartay culumo la yaqaano oo magaalada muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano culummadii dhowr maalmooda lala fadhiistay waxaan u yeernay sharciyaqaanadii golaha shacabkaan u yeernay waa la warfariistay culummadii iyo sharciyaqaanada way fadhiisteen waa la saxay dokumenti ay soo diyaariyeen dokumentiga ay soo diyaariyeen ra-iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dokumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharciyaqaanaa iyo culummadii soomaaliyeed wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda mar labaad ka soo celiso haddana ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiraddu inay qaadato ay wax ku soo darto idinka laysaa yeelaysaan yeela waa la soo noqonay qalfadhiga markuu furmaaya haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka guddigii haddana su-aalaan weydiinay waxaan ku nidhi dokumentigii culummadii iyo sharciyaqaanadii golaha shacabka ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinay xukuumaddii waxay tidhi idinku un ahaad saad ka yeelaysaan ka yeela maxaa talaa guddigii joogtada waxay soo jeediyeen waxay yidhaahdeen sharciga sida xeroosaadka uu qorayo ama dastuurka uu qorayo maadaama aan awood u leenahay golaha shacabka ee baarlamaanka awood uu leeyahay in uu ka bilowdo sharci sharciga xukuumadda ay soo gudbisay ha la joojiyo waxaa la yidhi ha ka bilowdo sharciga golaha shacabka ka bilowdo sharci ayay soo diyaariyeen guddigii ee loo diray hawshaasi ayagoo haddana kaashanaya sharciyaqaanadii iyo khibraddii hore ee dokumentigii lasoo diyaariyay waxaan rabnaa marka xildhibaanada mid inay ogaadaan waddankan waa waddan islaama shuruucda loo sameeyana dowladdan islaamka ayaa lagu dhaqayaa ee dowlado kale lagama dhaqaayo convintions way jiraan oo annaga aan la galnay aan ka mid nahay aan wada saxayna ama treatis aan jira laakiin ogaada convintionada iyo treatiska waxaa ka weyn diintaa ka weyn diintaa ka weyn haddaad akhrisaanna waa arki kartaan maxaa la yidhahdaa charterka akhriya oo united nationska waxaan diintaada ogolayn qodob kaleo meesha yaalla waxay tahay sababta waxaas oo dhan loo sameynaayo waxaa ka mid a stakeholders waxaa ka ah sharciyada waddanka soomaaliya loo sameeyo adduunyada kala kaa qaramada midoobeya kaa maraykanka kaa sharciga loo sameynayo calshan waa inay ayaga ruuxooda approof gareeyaan ayagaa soo approof gareeya calshan sharciga haddaysan approof gareen haddii wax laga bedelo waa in ayaga loo geeyaa soo approof gareeyaan marka annagu meesha aan u noqonayno ama macnaa waxaa lahay sharciga aan ka qaadanayna waxa waay waa america germany france waa taqaanin noloshooda dayy waxay ayagu rabaan marka deresno waan yaada wey ilaa ay sharcigaan sixiyaan oo ayagu ogolaadaan sharci ma noqdo problem meesha ka jira waa kaa aaa marka qodobkan wunusoona noqday in badana waa ka xishownay inaan saas u fasirna bikaas waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen aana ku fiicneen dhaqanka soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga waxaan ku soo gebagabaynaa hadalkayga sharcigaasi wuxuu la yaalla guddiga waxaana rabnaa dad fahamsan hawshaasi inay galaan oo waxaan u baahannahay sharcigaasi in maxaa la yidhahdaa sida ugu munaasabsan ummaddan loo soo gudbiyo okay saxaabe marka hadal iyo dhammaantiis marka waxay iskugu timid oo isugu soo biyoshubatay in looga dhigal rabo dadka soomaaliyeed in sharci looga dhigal rabo waxaan sharci u noqon ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa diinta islaamka difaaca kuwa macnaha maxaa lahaayay mar walba ilaahay inay raali geliyaan ka hormariyay inay gaalada raali geliyaan oo conventionska lagu sheegay waxa waa sharci gaalada adduunyada oo dhan ay saxiixatay sharciyada waddamo uusan ka shaqeynin ayaa jira tusaale o kale sacuudi carabiya kama shaqeeyo waddamada carabta in badan oo ka mida kama shaqeeyo ma aysan saxiixin ilama aha inay soomaaliya saxiixday marka waa lagugu ilaalinaya wax lo lagu fiirinaya haddana chaterka ama macnaha maxaa lahaayay sharciyada qaramada midoobe waxaa ka mid a sharci gooniya oo qaramada midoobe leedahay ayaa jira waxaa ka mid a tusaale o kale qodob waxaa ku jira dhahaya qofka diintiisa waxaysan ogoleyn laguma qasbi karo oo calshan chaterada iyo conventionistka haddii ay ku jiraan waxaan qofka diintiisa ogoleyn laguma qasbi karo ama yahuudi ha ahaado ama muslim ha ahaado ama christianity ha ahaadee laguma qasbi karo marka adiga maxaa kuu diiday adigoo ah
qof muslima soomaaliyeed dadka soomaaliyeed matala baarlamaaniya maxaa ku diiday inaad tiraahdo waxaanayto dadkayga u cunto maan dadkayguna igama qaadanayaan ama iga ama asmici maayo waxaana igala tagan maxaa u dhihi weysay ama calashaan ku diiday inaad tiraahdo asxaabi marka khayr badan ayaan kaga tegaya runtii waxaa jira khataro badan ayaa jira oo ay tahay inaad u dhug lahaano waan iska ilaalina runtii waayo sharcigaanayt waa wax annaga nagula dabaqi doona beri waa gaalnimo iska cad runtii marka insha allah hadii ilaahi milaahi waxaan ka baranayna inuu naga badbaadiyo kuwii naga badbaadi lahaayna dowladda soo socota ilaahay nooga dhigo kuwo wanaagsan oo ilaahay raali ka yahay inuu ilaahay nooga dhigo khayr badan ayaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.